qof kastoo raacay diyaaradaha shirkadda Ethiopian Airlines waxa uu garan karaa in diyaaradda gudaheedu uu sidan u eg yahay. Qaybtani waa qaybta loo yaqaano economy class-ka ama waa qaybta ugu jaban xagga qiimaha markay noqoto diyaaradaha. Kuraasyadu saa uma waaweyna, laakiin markaad kasoo gudubto halkana waa halkii shaqaaluhu ay ku shaqaynayeen, cuntada iyo sharaabkii laga qaybinayey. Halkana waxa weeye dadka intooda ladan ama goyn karaysa ayaa fuusha, business class baa loo yaqaanaa. Sidaa arki karaysaan, kuraasyadu way ka waaweyn yihiin kuwii economiga aynu kusoo aragnay. Waxaa kaloo ay noqdaan sariir oo fadhigo keliya maaha, laakiin haddii aad lugaha la kala baxdo kursiganaa sariirkuu noqonaya. Deedna qofku waxa u suurtagelaysa, dabcan waxa weeye diyaaradaha waaweyn ee qaaradaha u kala goosha ama duulimaadyada dhaadheer gala. Marka waa dadka Ilaahay wax siiyey qaybtoodii, xayiraan oo dhammina xagga dambe fadhiisanayaa. Marka cuntada la cunaana isku mid maaha ta halkan lagu cunayo iyo ta halkan lagu cunayo, laakiin waxa loogu talagalo halkan loo dhigay maka sidii shaqaalaha loogu tababari lahaa sida ay ugu adeegayaan dadka rakaabka.